شركه دولماتكا دياردها افلاي ستار ايا مانتا سيتوس دولماتكا دي اوري وحي كتيمي مغالطا عري غابو يدو كسو دوشي عاصمة دا سومالي لاني هرغيسا وحانا يوكالد غوش دونتا ديارد افلاي ستار مغالطا هرغيسا يوليبا مغالطا عري غابو يحرونتا قوبل كسناك ما مولاها شركه دياردها افلاي ستار ايرلين عمر حسين عمر يو وكيلكا شركه دا سي اي قوبل كسناك عبد الرحمن احمد إلسر ايا برشيدة قبل كسناك وقو بشاري يي طولمات كان توسكا اي شركتو كبلو داي مقالة دا عيري قابو ايو وليبا عاسمة دا سومالي لاني هرقيسا ايادو فلايت كيو قهر ريه عانو نهاي وحانان اوغو تلقلناي وحقابت كام موغدا يدار كسان اي دولد دا انا نقرنا شركت دي قهر ريسي اي كل ديرتا انا عيري قابو افرتو dalka ka intiisa kale oo markii hore wada dheer loo dhisay maantana madarkeedii u diyaar yahay marka kolay reer sanaag iyo reer ciirgaabo anagu shirkad ahaan waanaga idin bilownay dawladdiina airport ka idin dhistay raacisto ariga ma haa idinka waxa la idin ka rabaa inaad buuxisaan si diyaaraduhu idin ku soo hirtaan garoonka waan idin ka mahadcelinaynaa si fiican baa looga shaqeeyay shirkadii ka shaqeysay ee dhabaha dhistay runtii si qiimo leh uga shaqeysay miyaanan dareemin injineerkii inaan u mahadcelinno runtii waan jecel lahayn ku dheeraan ma aya hadalka sabti walba waan idin imanayna hadii Alla ila Allahu Akbar waan kordhinayna duulimaadyada xamaalka iyo cid walba meesha ka shaqo galayaana waa shaqo abuuran Soomaaliland u abuurnay dhalinyarada badan ee aqoonyahanka gobolka Sanaag iyagana farxad baa u tahay culimadooda ay u tahay odayaashooda ay u tahay in muddo dheer kadib ay diyaaradii u horeysay فلاي ستار اي تيمادو مغالده عيرغابو غرونكي او اي دولدو هاجاجيساي دياردي او تيمي ان وخان فيليا ان فرحت وين ما جيرت ان واه مامولها ان فلاي ستار سومالان ادمان اوغوم هاد علينيا ان يا اصحابته كلي يو سيده كلي وزيرده يا مدخده كلي هلكان كو سغن ان مهمده اوغو وين وحنون او شيغينا شعب وينها مغالده عيرغابو يا غود اهان باغ يا انت كو دوو ان ان diyaaradu ay shaqadeedii bilaabi doonto sabtideeda oo ay markaas si rasmi ah u bilaabi doonto xaruntuna ay tahay in Ilser Media in isla xaruntaas ayay markaas imarayaan information ee inta dheerna halkaas bay ka heli doonaan waxaan filayaa in ay amri doonaan in ma taqaana ay ka faa'iideysan doonaan oo kaga reysan doonaan waqti badan oo ay hargeysa tagi doonaan Cabdirsaaq Sugule MMTV Ciirigaabo.